xaaskiisa subaxii salaad markii la adimay hadii ilaayo 11kii bar camal xaafad ka tegay waana xilligoo shaqo tegi jiray kulay wax dakana oo isku ogaay meesha jirin qof iska shaqaysto ahay xilligoo sida ay noo sheegeen eheladiisa allaha u naxariistay cabdiqadar nuur kadiye oo ahaa wiil dhalinyaraa oo ku shaqaysan jiray mooto bajaaj ayaa si arxan daraa dhammaadkii bishii hore loogu dilay duleedka muqdisho ehelada ayaa sheegeen wiilkan kooxa burcada ay ku dileen deegaanka calamada kadibna ay hore u sii wateen mootadii uu ku shaqaysan jiray xilligaas waxaa la sheegay in lagu aasay kabihiisii dharkiisa waa kuwan qaar ka mid a ehelada marxuumka la dilay oo dowladda federaalka ka dalbanaya in cadaalad ay helaan maadaama muddo asbuuca ay ku howlanaayeen kiiska marxuumka la dilay saddex sargaar ah ayuu wiilkaas sababsaday ayaagaa duugay ayay duugeen waxaa cadayhaya kabihii ku duugeen shanlihii jaabka u jiray ku duugeen cadagii ku duugeen shaarkiisii iyo garankiisii ku duugeen dhabarkaa laga jibshay ninkaas xariirta loo duugay oo qabiilkii uu ka dhashay ay muraal dalaceen waxaan codsi u nahay nimankaas waana qaar haddaan dowladdu aysanna kala dhicin oo qabiilka isku daayeen inaan fasax isku nahay oo gurigay joogaan oo aabihii joogo oo adeerkii joogo oo walaalkii joogo aan ognahay aniini sheegaynaa waxaan dowladda ka codsanaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha baarlamaanka bilaash haddayse u dhaaran dalka haddii iyagaa dalka u dhaartay ayagaa wallaahi billaahi yidhi inay waxaan rabaan inay wax ka qabtaan cabdiqadar nuur kadiye maxamed waxaa la dilay 30kii bishii hore waxaana lagu dilay meesha la yidhaahdo calamada qabuuraha ka xageeya halkaasaa lagu dilay nimanka buliiska ee saldhigga haysta waa loo soo sheegay ribootkaas waana ay tageen meeshii markay tageen kabacdi maxaa dhacay waaye waxay amreen ninkii in la duugo dowladdu waa dowlad islaama waa dowlad muslima lama karfanin janaasa laguma dukan darmiil xataa lama saarin si aan wuxuusta loo duugin xayawaanka loo duugin aa loo duugay erinefa oo samba ku dhaca sidiisi allaxbaala anwacaa xaaskiisa subaxii salaad markii la adimay hadii ilaayo 11kii bar camal oo xaafad ka tegay waana xilligoo shaqo tegi jiray kulay wax dakana oo isku ogaay meesha jirin qof iska shaqaysto ahay xilligoo bix jiro xaafadda ka tegay kadib ilaayo 2 saac camal taleefonkiisana ugu dansanaay anaga 12kii ilaa 12kii kala ogaanay inuu dhintay marka kulay wixii dil waa la yaqaanaa si arxan daraana loo dilay si arxan danaana loo duugay dowladda waxaa ka codsanaynaa inay jawaab degdeg noo soo siiyaan falkaas wiilkaas lagula kacay dowladda waxaan gaarsiinaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ciidamada qalabka sida dhammaanta dhacdadaas foosh xumaan nagu dhacday waxaan rabnaa inay jawaab degdeg ka baxshaan oo ninkaa xaqa daran meel ku dilay laga jawaabo haddii kaleeto kolba wax ila tahay dadku waa isyaqaan waana dadkii dhibaatada noo geystay waa naqaan haddaan wax laga qabayn waxaan codsoynaa si degdeg meel ku jawaabo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed